ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta golaha shacabka Soomaaliya u sameeyeen xukuumadda madaxweyne farmaajo ayaa beeniyay wadooyinka ay xidheen ciidamadan oo ku gaashaan hubka noocyadooda kala duwan ayaa la isku geeyay waqooyiga magaalada Muqdisho ciidamadan ayaa lagu celiyay fariisinadoodii hore baanimadii shalay ayaa ahayd markii raysal wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen rooble uu ku guuleystay in la baneeyo wadooyinka ay xidheen ciidamadan gadoodsan ee taageersan mudoga murashaxiinta Soomaaliya Ahmed Qani Star TV